ويل أي وراء هو صقر أي والد كيس صقر أي دقمة براو دذينها كنول ولي إنك دجاني لا مها أمني جم مجال ذا براو جبل كنيشة بالله هوسى أي أسلق بوليس كدقمة ذا وحاي ما أتي كسو بندجين ما ندوريها حشيش كا كل دديني نو بعد تسلق كل دديني magaalada Baraawa ayaa waxa maalmihii u dambeeyay ku soo badanayay waxyaabaha maanka dooriya iyo dadka ka ganacsada waxana howlgalo ay ciidamadu amnigu sameeyeen gaar ahaan ciidanka booliska waxay ku soo qabteen maandooriyaha loo yaqaan xashiishka taliyaha saldhiga booliska magaalada Baraawe gaashaale maxamed Cali Guud oo warbaahinta kula hadlay saldhiga booliska ee Baraawe ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgalo ay ciidamadu sameeyeen sidoo kale taliyaha ayaa ugu baaqay shacabka degmada inay laamaha amniga ku soo wargeliyaan wax kasta oo lid ku ah amniga geeko ee ta labaati ilaa madab bililihaad lamad kun labaati afarta wali saldhiga degmada Baraawo aragnay halka bandhignay xashiish oo maaragnay baqadiraad tiro badan oo la xaqoobadii maaragnay dadka ganacsadaayeen ka magaalada Hagiilan fadaayaan la qabadi marka waleen baahanna in dadweynaha liin bandhig digniin ku seen hatana lugub sheeshkan isin aragahay tan oo hortaana taala oo ay ma aragnay ada ilaa iyo dikeel meel hasin yeen aan maleeye marka waleen baahanna in hatu gubde digmada Baraawo dadweynaha kanool wali in ka digaane inni hashish kan oo maaragnay qadirad kan tirada badan magaalada Zaid ka nagadi oo iyalkii walbarashada iyo maaragnay ada rugeen ni walbaradan jiirka hata koray iyagna maaragnay ada walbarashadi dhinishay inii badadahayna dhiniga oo maqadiradka badadan wali in ka digaane inii kuwaan toban ku rugan shishkan isku dhaafan mar alla markii uu haqoobana lanki dhali iyo lankii nibdoon eba maaragnay ada tilaabo sharci ah inii lagu qaado doona ya in sheegan inii kuwaan toban ku rugan gudoomiyaha degmada Baraawo aan duqa magaalada mudane Umar Sheikh Cabdi Shafaana oo goobjoog ahaa goobta lagu gubay maandooriyaha ayaa ugu baaqay waalidiinta inay awlaadooda ka reebaan waxyaabaha maanka dooriya hadii kale inaysan ka soo daba bixin laamaha amniga marka ay qabtaan taliyaha saldhiga ayaa maanta maanaan ugu soo bandhigay wixii asaga saldhig ahaan booliis ahaan loo soo qabtay marka muhiimadda waxay leedahay kaliya daraad maalin maalmaha ka mid ah isla saldhiga wiil ay waraa wuxuu soo garaacay waalidkiisu soo garaacay isla waalidkiisa ka daw imaade mana hal ii xaraay tiray isla waalidkiisa ka daw imaade hadan mana ee uu loo siiyay marka muhiimadda maalin walba ma sii joogeyno qof la soo qabtay oo haddana laga daw imaadeen waad ogtayeen dhibaatooyinka kan ugu xun oo hadda daraad magaalada qayb ka mid ah xaafadaha dagaal ka bilaawday waxa mana sabab u ah geedkana sabab u ah marka maalin walba ma sii joogeyno sababeen mana ma sii joogeyno odayaashiina hore ayaa mana loogu yiri saldhiga loo sheegay qof Allah qofkii dhibaatooyinka baasha maandooriyada ah ee lagu soo qabto gacmana booliska soo qabtaan ama saraakiisha kale ay soo qabtaan ciidamada kala duwan soo qabtaan waxa mana loogu la hadlay sidii oo mana oo loo ilaalin lahaa sharafta iyo karaamada degmada iyo qofka oo dhalinyarada ah ama mana ee xashiishka oo ku sii ganacsanaaya ama kan sii dhuuqayo waxa ka sii daran keenka ganacsanaaya oo magaalada soo gelinaya ka sii daran todobaadyadii la soo dhaafay ayaa laamaha amniga magaalada waxa ay wadeen howlgallo ka dhana waxyaabaha maanka dooriya Ismaan Awis Baxara telefishinka Universal magaalada Baraawe.